waxay u baahan yihiin inay quality standard gaara ay gaaraan si loo cabo. Haddii ay standardka ay ka hooseeyaan ama ay ka sarreeyaan, labadaba jirka bini'aadamiga waxyeelay gaarsiinayaan. Sidaa daraaddeed, biyaha standardka la cabo waxaa calaamadeysay ama soo saartay guideline-kaasi WHO waa biyo standard la isla yaqaano. Marka biyo maadaama dhulka ku jiraan macdano fara badan baa dhulka ku jira, minerals fara badan, mineralska qaarkood haddii ay dhaafaan meelaha qaarkood jirkii wax gaarsiinayaan, tusaale ahaan fluoride macdan la yidhaahdo kale, marka ay ku jirto biyaha jirka lafaha bini'aadamiga, haddii biyuhu ay ku badato lafaha bini'aadamiga waxba yeeshaa. Saa daraaddeed waa in la jeegarayaa biyihii kahor intaanan loo isticmaalin qofku inuu cabo, waa in la hubiyaa oo laga hubiyaa waxaas iyo heavy metalska iyo waxyaabo kale oo intuu waxyeelo gaarsiin kara. Marka halkan dhammaan waxaa yaalla qalabkii aanugu talagalay in lagu baadho tayada biyaha, haddii ay tahay xanuunada iyo haddii ay tahay mineraliska iyo haddii ay tahay asiir ahaan ama wixii kale ee ku jira dhammaan biyaha. Distilled etching baa la dhahaa, wuxuu soo saaraa, wuxuu sameeyaa biyuhu filtergareeya dhammaan, wuxuu ka saarayaa mineraliska biyaha ku jira. Marka waxaa loo isticmaalaa biyaha marka kan lagu sameeyo, marka weel la meedhayo biyaha weelka, marka kahor intaan la isticmaalin shayga wax lagu baadhayo, waxaa loo baahan yahay in la kilingareeyo dhammaan, laga wada kilingareeyo wixii weelkaasu lahaa. Marka waxyaaba inaan arkayn baa jira, biyaha caadiga haddii lagu meedho, marka waxaa dhacaysa in shaygii aad ku shubtay waxa meesha kusii jira uu ku biiro. Sidaa daraaddeed biyaha distilled etching-ka soo maray ayaa waxaa la sameynayaa, waa lagu shubayaa soo lagu nadiifinayaa. Halkan waxaa yaalla dhammaan kits loogu talagalay in biyaha lagu baadho, biologically incubator-ka ku jira lagu koriyo bakteeriyada ama fayraska ku jira biyaha, incubator-adii lagu korinayay si ay isha bini'aadamigu u aragto ayaa ku jira. Marka dhammaantood waa kitiskii kuwani loogu talagalay iyo kuwa dhammaan halkaa yaalla, waa dhammaan waa kitadkii waxyaalla miisaanadii biyaha lagu miisaamayay. Bahalkaas waxaa la dhahaa photometer baa la dhahaa, waxaa lagu baadhaa dhammaan macdanaha jira ayaa lagu baadhaa, chemicaliska ku jira biyaha, mineraliska ku jira ayaa lagu baadhaa bahalkaas. Magaciisana waxaa la dhahaa photometer. Waa incubator-kani. Incubator-ka waxa weeye waa wixii lagu korinayay bakteeriyada ku jirta biyaha. Ishu inay aragtay inuu baahanahay, markaas ay u aragto waa in la koriyaayo ay kobcdaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo isticmaalaya incubator-iskani. Kuwan waa sidoo kale waa incubator-iskii, waa heer gobol marka loo diraya tiimam surveying la sameynayo biyaha ama research la baadhayo heer gobol ayaa loo isticmaalaa dhammaantood kuwan. Halkan waxaa yaalla reagentiska biyaha shayga marka mineral laga baadhayo, reagent baa lagu daraa, tablets baa la isticmaalaa kala duwan. Bir kasta oo laga baadhayo biyuhu waxay leedahay tablet gaar ah. Marka tabletskii baa halkan yaalla, physical parameters iyaguna lagu baadha jiray biyaha oo lagu ogaado pH-kooga. Asiir ahaan biyuhu laabdilaac bay keenaan hadday ka bataan meel standard ah, 7 haddii ay ka hooseeyaan standardka laabdilaac bay keenaysaa. Marka qofkii asiidiisi ba sare u kaxaysa daraaddeed waa iyagana pH-ka waa in la eegaa.